بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا وناكسان إذي لهانتين بداع وضيال كسو دواذا برنامج كيني دبكا هادل وعينو كغا هادل دونا وراركيو قدن بيه إي نغسو غاريه دالكاسي إيتوبيا وحالا شاقين سياسيين تيو أرامادا إن مدعبا أحدنا دولادا دالكا إيتوبيا ونكمي دي هاي سياسيغا جوار محمد أي إن مدشان إيا طوان مالمودا كسو ميهين عونتادا إسلاماركاسينا حالة دودا عافماد لغاد دايرين أيو sidoo kale dibad baxyo rabshado wata ayaa maanta gudahaanba deegaanka Oromada magaalooyinkeysa waaweyn ka socda meelaha qaar waxa la sheegay in ciidamada amniga iyo dadka dibad baxayay ay isku farasaareen wararkii ugu dambeeyay ee xaaladaasi dalka Ethiopia waxa soo xuraamay oo il gooni ah kula socday ama saacadihii ugu dambeeyay ba soo indhaynayay wariye barra il qacas barra soo dhawow xaaladda Ethiopia waxa la yidhi way sii xumaanaysaa gurad aad maasan tahay daawadaashan waan salaamaynaa horta siyaasiyiintan qoomiyadda Oromada ka soo jeeda Jawar Maxamed uu ka mid yahay iyo Bakela Garba qaybtooda ugu caansan waxay ka tirsan yihiin xisbiga OFC la dhaho waxa la xiray bishii Luulyo ama July sanadkii 2020 la soo dhaafay kadib markii la dilay ninkii fanaanka ahaa ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee Hajaaluhu dhaysal dhigi jiray ninka markii la dilay waxaan ogeyn in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhaceen qaybaha kala duwan ee ismaamulka Oromada kuwaasoo dabcan looga soo horjeeday dilka fanaankaasi waxa lagu eeday markan nimankan inay dabcan kicin ay sameeyeen xilligaasi oo dadka ay abaabuleen inay waxa weeye kacdoon sameeyaan oo ay mudaharaad sameeyaan ay kaga soo horjeedaan dilka fanaankaasi xabsiyada ilaa hadda xilligaas July 2020 sidii loo xilay ilaa hadda xabsiga ayay ku jiraan markasta maxkamad waa la keenaa sida caadada Ethiopia 14 bari baa booliska la siiyaa oo dheer yahay oo ay baaritaano ku sameeyaan ay waxa weeye ku soo xaqiijiyaan dambiyada loo haysto marka maxkamadda la keenana dabcan dambiye ayaa lagu soo ogaa horey sanadkii la soo dhaafay dhowr jeer baa dambiye lagu soo ogaa nimankan oo uu ka mid yahay kicin dadweyne dad la laayay hub sharci darraha kombiyuutarro waxyaabada noocaas ah hadda marka muddo laga joogo oo maanta aan umarayn in 16 tahay 16 maalmood laga joogo yaa waxay bilaabeen in ay cuntada ka soomaan iyagoo markaasi doonaya in warbaahinta loo ogolaado maadaama ay dad maxabiis yihiin sidoo kaleetana dowladda cadaadis lagu saaro in ay sii dayso waxa weeye siyaasiyiintan sida wararka hadda soo gaaray ay sheegayaan xaalad caafimaad oo liidata ayay ku sugan yihiin baa la yidhi ama la soo diristay siyaasiyiinta xiran dhowr ka mid ah oo Jawar Maxamed uu ka mid yahay mid ka mid ah guddiga fulinta OFC oo lagu magacaabo Trune Gemta wuxuu sheegay in uu booqday waxa weeye siyaasiyiinta xiran xaaladooda caafimaadna ay aad u liidato una baahan yihiin adeeg caafimaad iyo maartay daryeel in loo fidiyo wuxuu sheegay in muddo dhowr toban bari inay cuntada ka soomay yihiin xaaladooduna ay aad khatar u tahay waxaa kaloo la sheegayaa in Jawar Maxamed uu xitaa hooyadii uu garan waayay waa dareemi kartaa marka qof dhowr iyo toban bari cunto ka sooman oo aan waxba la qeynin xaaladiisa caafimaad iyo maaragtay garashadiisa iyo waxa weeye jismigiisa say isu bedeli karaan aad buu qof walba oo waxa weeye bini aadam u dareemi karaa marka wuxuu ku baaqay xubinka guddiga fulinta OFC ka tirsan in beesha caalamka ay dowladda Ethiopia cadaadis ku saarto in waxa weeye nimankan xaaladooda bal waxa weeye wax laga qabto oo xabsiyada ay ku jiraan la sii daayo horey xisbiga dhowr jeer uu hadlay wuxuu sheegay in ragga siyaasiyiinta xiran aysan jirin wax dambi oo loo haysto balse ujeedka ugu weyn uu yahay in laga hor istaago doorashada Ethiopia ka dhacaysa oo ognahay dabcan hadda inay socoto soo xulida iyo maaragtay baarlamaanka iyo olole hadda uu socdo dadban oo weli laakiin si toos ah aan u bilaabanin laakiin hadda ay dhowdahay oo bisha May ilaa June bay doorashadu dhacaysaa waxyarba hadda ka harsan yahay ama maaragtay waxyarba ka harsan marka iyagu waxay sheegeen ujeedka laga leeyahay nimankan in uu yahay in laga reebo doorashada maadaama ay yihiin rag taageero xoogan ku dhexleh qoomiyadda Oromada Jawar Maxamed waan ognahay xilligii Tibelef dibad joog buu Mareykanka ayuu joogay waxa uu ka mid ah siyaasiyiintii aadka u mucaaradi jiray aadka uga soo horjeeday xitaa warbaahin buu sameeyay aadka u dhaliili jiray xukuumaddii Tibelef dalka ka arrimaneysay marka markii isbeddelku dhacay Abi Axmed uu xukunka la wareegay oo dabcan isqoomiyada kasoo jeedaan markaas baa waxa weeye xisaabtii ama maartay ururadii dagaalamayay laga saaray liiska argixisada loo fasaxay dalka inay yimaadaan sawlafkiisu argixisu ku xukunaa ama maartay in argixisa ayaa loo aqoonsanaa gudaha Ethiopia markaas dib dalka ugu soo laabtay
waxaa markay joogeen asagii abbey way isqabteen isagoo markaasii ku dooday in qoomiyadda oromada dadaalkii ay u gashay in isbeddel Itoobiya uu ka dhaco mudnaanteedii aysan helin cabashadii ay qabeen wali si buuxda aan loo xalinin inkastoo lagu xamaynayay in oromada hoggaanka dalka ay la wareegtay oo ra'iisul wasaaraha dalka uu iyadu ka soo jeeday haddana waxay lahaayeen wali wax badan oo hore nooga maqnaa oo aan tabayn oo aan u mudaharaadayn oo aan u halgamayn oo aan dibadba u sameeyno oo nololaynay wali maana helin marka madama taageero far badan u lahaa dad badan waxay u arkaan Abiy Ahmed inuu ka cabsii qabay horena uu shaaciid in doorashada socota u tartamayo in ninkan qoomiyadda oromada gudaha ma kala dhaho waxa weeye codad badan ama uu kaga guuleysan karo Reisar Abiy Ahmed siyaasi kastana wuxuu waxa weeye quwad iyo awood iyo maaratay macno iyo miisaan ku yeelan kara waxa weeye marka qoomiyadiisu ay waato laakiin di qoomiyadaada ma bulshada adiga ka soo jeeda ay ka soo horjeedo aysan ku wadanin waxa weeye waxa ma noqonaysid marka dad badan waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiinta xisbiga hadda niman kale ka tirsan yihiin ba inuu jeedada koobada nimankan u xiran yihiin xabsiyada ay ugu jiraan aysan ahayn dambiye ay galeen oo waxa weeye culculus balse ay tahay in doorashada lagu hor istaago maadaama taageero xoogan ay ku dhaxleeyeen qoomiyadda oromada qoomiyadaasna indhihii dhagaba ay u hayeen waa tahay ilkacas warbaahinta Itoobiya maalmihii la soo dhaafay waxay tabinaysay in siyaasiyiinta qaar ka mid ah dambiyadii markii hore loo haystay la khafiifiyey lana sii dayn doono xaqiiq ku dambeysa arrintan horta marka la fiiriyo sida hadda uu wax u socdo ma muuqato in la sii deyn doono hoggaamiyasha hadda qoomiyadda oromada ka soo jeeda ee xabsiyada ku jira sababtoo haddii la sii deynayo mar hore la sii deyn lahaa waayo markasta maxkamad baa la keenaa 14 beri ayaa loo qabtaa sidii cabdi maxamed cuur madaxweyne hore deegaanka isagana dabcan xabsi ku jira waxa weeye isagaba markii maxkamad la keenay la dhihi jiray 14 beri waa loo qabtay maalin kasta markii maxkamada la keenayo waxaa la sugaa waa natiijada ugu dambeysa iyo bal qofkan waxaa lagu xukuma ma xabsidaan baa lagu xukuma ma dil baa lagu xukuma waxa weeye waxaa lagu xukuma xabsi sanada iyo bilooyin ah ma la sii dayn doonaa sidii arrinta looga dhursugayo maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in 14 beri oo cusub in la siiyo laamaha booliska iyo dambibaarista oo iyagu waxa weeye si ay u soo xaqiijiyaan dambiyada markaasi lagu soo eedeenayo marka waxa moodadba dhaqan ama caado Itoobiya ka jira in qofka markii maxkamad la keeno waxa weeye 14 beri loo qabto markii la dhageysto dacwadiisa oo la dhaho soo xaqiijiya laamaha dambibaarista iyo booliska haddana bil haddana la soo celiyo maxaa si wasawad waqti intaas ku dhamaadaa marka nimankan uma aka sida hadda muuqata marka aad fiiriso hadalka xaqiiqda u dhow marka aad darasto dadka arrimaha Itoobiya u dhoon daleela qaabka ay arrintan u taxliilayaan ama ay uga hadlayaan ama ay u arkaan ugu maarta haboon waa in nimankan xabsiga ay ku jiraan ilaa doorashada laga qabanayo marka doorashada la qabto ee lagu kala baxo kadib dalku uu caadi noqdo ee uu dego marka aan bay noqonta in la sidayo laakiin inta hadda xaaladu seen tahay oromada ay kacsan tahay waddanka maarta gudihiisa meel ka mid ah ay dhibaatooyin ay ka jiraan qoomiyada qaar ay islaanayaan waqooyiga Itoobiya weli xasrad ay ka taagan tahay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya uusan ahayn mid degan oo dagaal ay ka socdaan nimankan way xirnaan doonaan waayo haddii la soo daayo iyaga caqabad kale iyo culays kale Abiy Ahmed iyo xukuumadda ku noqonta yaa foolaya xaaladooda caafimaad haatan waa laga deerinayaa sida horaantiiba inoo sheegtay ma la geeyay isbitaal oo si dhaba ma loo ogeeyay siday tahay xaaladooda waxa la codsanayaa wuxuu yahay adeeg caafimaad inay helaan oo sidan horeba u sheegay mid ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga nimankan ay ka tirsan yihiin ama siyaasiyiintan ay ka tirsan yihiin wuxuu leeyahay nimankan xaaladooda caafimaad aad bay u liidataa waxayna u baahan yihiin adeeg caafimaad bay u baahan yihiin in xaaladooda la ogaado oo baaritaan lagu sameeyo oo la daaweeyo maadaama cuntadii ay ka soomeen iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin oo qallafsan awgeed xitaa Jawar Maxamed ay u kalliftay in xitaa hooyadii uu garan waayo marka waa dareemi kartaa qof waxa weeye waalidkii garan waayay culayska iyo maaragtay duruufta haysata iyo maaragtay xaaladiisu halka ay gaarsan tahay waa dareemi kartaa marka ma cad in nimankan la sii deyn doono nimanka waxa moodaa in ilaa doorashada ay ka dhacdo oo dalka Itoobiya uu dego in waxa weeye qoomiyadda oromada waxa weeye dhinac u dhacdo in waxa weeye nimankan ay xabsiga ay ku jiri doonaan de markay noqoto xaaladooda caafimaadna dawladdu waajib ay ku tahay maadaama muwaadiniin ay yihiin wax lagu soo eedeeyayna uu dambi yahay si dooniba ha noqdo ama yuusan jirin ama ha jire in dadkan xaaladooda caafimaad lala socdo oo baaritaan lagu sameeyo way haddii hadda sax xaaladooda caafimaadtay ku sii socoto ay xabsiyada maaragtay wax ku noqdaan oo ama ay ku dhintaan dawladdu waxa weeye
على مسؤول بف يا مارت أنت أصفو ليس دولة دين مسؤوليات جارها يا سارن وحنا لقى بحنان دونا جواب يد أيانا لوقف صن دونا حوي إن ممكن حال كذا كل بس نخب وهذه جوار أنت ديجان كورمضة ساك وحال جسم شيء جاي دي بتبحيو مقالين كواوي أنا يسكو فرا سارن دل على يسان في إذا ماذا أمريكا ورك يودن بي قبل كورمضة من ظهر هذه ده بدي بتبحيو وكو يسكت جوكتها هو إمر ربنا وايد عن لو أسبوع كهر وحد عي دي بتبحيو لو تاجر سنة رئيس وزارها دل كتبي أبي أحمد مع المكدن وحد عي من ظهر هذه لو جسوا هرجدي ما أنت قدم بيسم ظهر هذه لو بلا سنة بعد عي meelaha qaar dadka dibad baxaya muqaalada la soo gudbiyay ama aan helnay waxay muujinayaan asaas nool oo ka dhacaysa meelaha dadka ay ku midahraadeen in badan oo deegaanka Oromiya kamid aha waxa weeye waxa ka dhacay dibad baxay laga soo jeeday xukuumadda Abiy Ahmed inta dad badanna waxa weeye waxa lagu dalbanayaa in bal waxa weeye siyaasiyinta qoomiyadda Oromada ka xiran Jawar Maxamed oo kamid ka hadan xaaladooda caafimaad iyo midooda nololeed waxa weeye laga dayrinayo in la sii daayo maadaama Oromada ay ku doodaysaa nimankan inaysan wax dambi ah oo ay ku xiran yihiin aysan jirin marka dibad baxyadu waa kuwa iska joogta ah weeye mar dawladda lagu taageersan yahay iyo kuwa looga soo horjeedaba wax oo toddobaad mar dhamaado dibad bax ayaa dhaca laakiin waxa mooda inaysan saameyn sa u sii culus ama sa u sii ballaaran aysan lahayn marka laga reebo hadda markii fanaanka la diray Luulyo ama jira 2020 oo kale tahay dibad baxyadii dhacay waxaan kuwa laga dareemay gudahaan dalka oo wadooyinkii bay xireen oo waxa laga dareemay qudaartii iyo qaadkii deegaanada kala duwan ee xitaa deegaan Soomaalidu ka mid ah aad jiray qoomiyad Oromada dhankeeda ka bixi jiray ama ka tagi jiray marka mudaharaadii hadda socda kuwa saameyn sa u sii ballaaran ama saameyn sa u badan leh ma ahan laakiin waa kuwa dabcan ay dhigayaan qayb ka mid ah qoomiyadda Oromada oo laga soo horjeeday dawladda Abiy Ahmed laguna dalbanay siyaasiyinta xiran ee xaaladooda laga dayrinayo in maartii la sii daayo waa tahay intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan oo aynu uga hadlaynaa xaaladaasi ka soo cusboonaatay dalka Ethiopia inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono oo aabaha dhabka hadal oo idinkaga tagaysa fi amaanillah Thank you.